xildhibaanka maamulka qaatoba ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada buuhoodle. Kulankan uu shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka maamulka khaatimo cabdillaahi jaamac baydhabo ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ka baxeen mas-uuliyiintii ku dhimatay qarixii ka dhacay magaalada buuhoodle. inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaanu maanta taasi u diraynaa falkii xumaa ee maalintii arbacada ahayd ee bishu kowda ahayd maqribkii ka dhacay buuhoodle, ee naftii hurahaan nacasnimada lahaa ee masaajidka ay ku tukanayeen mas-uuliyiinta yadii khaatimo ku dilay. Waxaanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun ilaahay waxaanu marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaanu uga tacsiyeynaa geerida foosha xun ee labadaa marxuum ku timid. Waxaan dhammaantood leenahay samir iyo iimaan ilaahay ha idinka siiyo dhammaanteed. Gaar ahaan waxaanu tacsi uga diraynaa oo kale guud ahaan gobollada SEC Sool iyo Sanaag iyo Caynba dadka joogana waxaanu leenahay ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo, gaar ahaan labadii qoys ama qoyskii dadku ay awaam isku mide ay ka baxeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa cawl khayr qaba. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun halkan waxaanu isugu nimid haddaanu nahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ee maamulka khaatimo ka tirsan. Waxaanu isugu nimid inaanu tacsi ka dirno geeridii foosha xumayd ee halkan ka dhacday buuhoodle ka dhacday ee Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali ku dhacday. Inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun waxaanu uga tacsiyeynaa dadka Soomaaliyeed dhammaan intay leegyihiin, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan siiba magaalada Buuhoodle aada baan ugu tacsiyeynaynaa. Mas-uul ayaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii Firdowse inuu geeyo iyagoo tukaday oo sunaystay ehelunaarka isku miineeye naftiisiina dilay naftoodiina dilay isagana ilaahay naartii ha ka waraabiyo iyagana ilaahay jannadii Firdowse ha geeyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxaanu tacsiyeynayaa labadii marxuumda ku dhintay Buuhoodle, Axmed Maxamuud Doolaal iyo Cabdifataax Maxamed Cali Xeegar, dadkii dilay labadaa marxuum. Waxaan ku tacsiyeynayaa ilaahay inuu ka waraabiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu soo qabto cadowgiinimanka dilay ama ha dheeraan ama ha fogaaday, hadduu joogo halkan iyo hadduu fog yahayba ilaahay waxaan baryaa inuu ka soo qabto sanadii Firdowse ilaahay ka waraabiyo. Iyagana ilaahay uga baryayaa meesha ka baxeen cawl rabo ilaahay inuu ka siiyo dhammaan dadkii ay ka dhinteen mid dhow iyo mid dheerba. Waxaan ku tacsiyeynayaa ilaahay cawl rabo inuu ka siiyo iyagana cadowgii dilay ilaahay soo qabto ama ha dheeraado ama ha dhowaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhaysta kale baarlamaanka maamulka khaatimo ayaa loo sameeyey muddo kordhin iyadoo loogu daray muddo hal sano ah fadhiya waa 17 xildhibaan. Markii kordhintaas sanadka aan codgelinay anugu ma codayn, 17-kii baa waxay gacanta u taageen in sanadka la kordhiyo. Ciddiidayna ma jirto, cid ka aamustayna ma jirto. Sidaasuu marka maanta laga bilaabo oo bishu 5-8-2018 ay ku ansax tahay inuu dhammaanayo waqtigaasu 5-8-2019 sanadka kordhintiisu waa ansax. Maxamed Cabdi, Star TV magaalada Buuhoodle.